jidka isku xira garow iyo gaalkacyo waa halbowlaha xiriiriya gobolka Mudug iyo inta badan gobolada kale ee Puntland waa dariiq muhiim ah isku socodka bulshada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wadadan oo sanado badan safrayaashu ku dhibaatoonayeen burburka gaaray awgiis hadda waxaa muuqata rajada dib u kabashadeeda safrayaashuna waxay rajaynayaan inay sanada kadib socod raaxo leh ku maraan halkan daawadayaal waa kontroolka koonfureed ee garoowe oo looga baxo magaalada marka loo socdo dhinaca gaalkacyo waxaa safar aanu ku tegnay gaalkacyo uu ka bilaabanaya halkan iyadoona safarkeenna inta uu socdo aanu u kuurgeli doono waddada isku xirta labada magaalo oo dib u dayactir lagu wado dhibaatooyinka ka jira iyo weliba dhismuhu halka uu marayo iyo caqabadaha haysta ayaan idinkaga soo warrami doonaa waxaana sidoo kale idiin soo gudbin doonaa meelaha ugu daran ee waddadu ay ka liidato una baahan tahay in laga dayactiro aan milicsanna sida gaadiidku ugu safraan jidkan waxaad ku qasban tahay markaad tahay wadaha gaariga inaad marba dhinac uga gudubto halkii horey laamigu u mari jiray oo ay ka dilaaceen godad waaweyn oo halis gelin kara badqabka gaariga mararka qaarna sababi kara shilal geysta khasaare baahsan waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka yimaada waddaxumada waddadan laamiga ah ee aadka u burburtay muddooyinkii burburka ee dalka gaarigan waa gawaarida nooca loo yaqaano canameydlaha waxaana laba beri ka hor uu ku qalimay halkan iyadoona ay taasi sababtay kadib markii gaariga oo ka deganaya meel dalcada uu ku dhacay god weyn oo ka mid ah burburka waddada soo gaaray haddaba khasaare ayaa ka dhashay oo halkan waxaa yaala gaarigan fuustooyinkii shidaalka ahaa ee waday qaarkood oo googo-an kuwa ay burbureen kuwana shidaalka ayaa ka daatay halkan waxaan kula kulannay intaan safarkeenna wadanay kirishbooygi gaariga oo la jooga gaariga halkan ku burburay bal sidii caqabadda uu kula kulmay iyo khasaarihii ka dhashay waxaa ila taagan hadda guuleed oo ah kirishbooyga gaariga bal waxaad ka warantaa gaarigan xilliga uu dhacay iyo caqabadda in soo wajahday walaali gaarigu u dhaqabada soo wajahday waxay ahayd gaarigan laba beri ka hor isagoo meeshaa maraya dalcadda fuulaya god xun oo dalcadda dhankeeda ku yaalla ayuu yidhi isiri darawalka breeg a ka qabatay markuu yii breeg a ka qabatay gaarigaasu meesha breega laga rabay markuu breega qabtay dalcadda godkii buu isagoo ku dhicin buu dib usoo noqda dalcadda ka soo laabtay shidaal wuxuu fudiyey 150 fuusto ilaa adugu hadda waxaan arkaysaan oo dhan waa khasaarihii soo gaaray waa burbureen gaarigiina waa jijabay oo kaasagiiseeliftigiisu wax abdaa male hadirtaan waa aad buu u jijaba oo baaba dhankan uu ka baabaay hoose u jiifo dhankaa kalo ilaa candhadi xaggaa dambe dhan uu ka baabaa waa jijaban yah waa adinka arkay arka exrs wax inay yaallaan waata muddo badan baad saan filaya ka shaqaynaysay waddadan dhibaatooyinka ugu weyn waddada halkee idinka soo wajahday dhibaatooyinka ugu weyn waddada naga soo wajahday waxaa naga soo wajahday ilaa garowe iyo inta gaalkacyo u dhaxay buryaqab u dhaxaysa intaasaa waddada ugu daran intaasna waxaan aad iyo aad ba oga cabanaynaa intaas intii hadda waddada ee dhismuhu ku socday intaan dhexe waxaa jirta waddo gaar oo la falay oo loogu talagay gawaarida inay marto taas iyo tii hore ka waran oo burbursan taas iyo tii hore taas horta iyadu way roon tahay laakiin taasba intaan la gaarin tanaaba aad iyo aad ooga daran taas baaba xoogaa roon ogaal ugu sa lakiin intaan garow u dhaxayso iyo ilaa iyo birta dheer inta u dhaxaysa iyo ilaa xaarxaarka intaas waxaan ka cabanaynaa aad iyo aad baan uga cabanaynaa in nalka dhiso dowladdu wax ka qabato daqiiqad walba oo ka mid ah saacadaha badan ee safarkaaga waa khasab inaad la xarabdid isteerinka gaariga waxaana tani dhibaato ku tahay dadka nugulka ah ee ku safra jidkan sida haweenka iyo caruurta taariikhda haddaan dib ugu laabanno waddadani markii ay dhisnayd waxaa loo kala socon jiray magaalooyinka garowe iyo gaalkacyo muddo ka yar hal saac iyo bar ilaa laba saac haatanse waxaa loo kala socdaa wax ka badan shan saacadood taasi waxay muujinaysaa burburka xooggan ee soo gaaray waddada oo hadda lagu wado dib u dayactir qayb ka mid a waddada halkan aan joogno waa deegaanka xaarxaar oo ka tirsan degmada burtinle ee gobolka nugaal waa halka ay laamiga ka gooyaan biyaha ugu badan taasi oo dadku markaad la sheekaysato inta badan ay ku muujinayaan dhibaatada ugu badan ee waddada gaartay inay ka timid biyo soo maray waddada
dadaalka lagu bilaabay dhismaha waddadan waxa uu ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne dr cabdiweli maxamed cali gaas waxaana hawsha dhismaha dayactirka iska kaashanaya dowladda puntland iyo midowda yurub oo dhaqaale ku kaalmanaya dhismaha waddada waxaana howl socodsiinta mashruuca la siiyey shirkad maxalliya oo lagu magacaabay isxilqaan oo hadda soo gebagabaysay 17 kilomitir ee wejiga koowaad ee dhismaha waddada waa tayda wadayaal waxaan weli ku guda jirnaa safarkeennii aan ugu kuugelaynay waddada isku xirta magaalooyinka gaalkacyo iyo garowe halkan hadda aan taaganahay waa halka uu ka bilaabanayo wejiga koowaad ee dibudayactirka waddada garowe iyo gaalkacyo oo 80 kilomitir wejiga hore la doonayo in lagu dayactiro waa duleedka tuulada jalam oo ka tirsan degmada burtinle ee gobolka nugaal halkan ayuuna ka bilaabanayaa 80 kilomitir ugu horeeya ee la dayactirayo oo hadda shaqadeedu ay socoto waxaa ila jooga agaasimaha guud ee tv ga iyo raadiyaha dowladda puntland oo safarkan igu weheliya waxaana bal agaasimaha aan weydiinayaa inuu faahfaahin kooban naga siiyo waddadan dhismaheedu siduu ku bilowday halka uu hadda marayo iyo waxa mustaqbalka laga filayo agaasimaha waa mahadsan tahay galabta waxaan joognaa waddada ee udhexaysa gaalkacyo iyo garowe qaybta dayactirku uu hadda ka socdo oo la dhisahayo waa 80 kilomitir sidii la sheegay halakan hadda aan taagannahay oo ah dulaadka tuulada degmada jalam gobolka nugaal bay ka bilaabanaysaa inta hadda dhismaheedu socdo waxaana ku egtahay ilaa xarfo waa 80 kilomitir dhismihii hadda waa socdaa waa arki doonaa waa tegi doonaa meel fican buu maraya waxaan rajaynayaa inta dhimano waddada hadda aan soo marnay oo ay waxyeeladu gaadhay oo garowe ilaa degmada jalam in iyadana aan ku dhisan doono iskutashi bacdaama 4 sano u dambeysay puntland shacabka iyo dowladduba ay ku soo jireen iskutashi inaan waddada 80 kilomitir haddii la dhiso inaan inta hadhayn aan ku dhisan doono iskutashi oo shacab iyo dowladba aynu iyadana dhisan doono insha allah dawdayaal barnaamijkan ayaanu intaan sii soconno waxaanu idinkula socodsiin doonaa 80 kilomitir ee halkan ay ka bilaabanayso wejiga koowaad ah oo hadda qaybo badan dhismihii uu socdo dhowaana la filayo in wejiga ugu horreeya la soo gabagabeeyo islamarkaasina waxaanu sii socon doonaa ilaa iyo gaalkacyo oo aan idiin soo gudbin doono waddadu sida ay tahay hadda waxaanu taaganahay qayb ka mid a laamiga la dhisay qaybtan wuxuu inoo sheegay kambaniga isxilqaan oo shaqadan ku jira inay u dhiman tahay oo keliya jaygii in lagu shubo kadibna daamulka la saaro waxaa ila taagan mas-uul ka mid a kambaniga isxilqaan ee waddadan dhisaya magacaga igu bilow magacayga waa jiilaan maxamed ismaamal yidhaahdaa waa tahay jiilaan soo dhowow bal waddada shaqadeeda 17 kilomitir u horreeyey baa hadda gabagabaa aadisugu horreeya gabagabaa hadda meeshaan waa migaagii weeye halkan waa meesha ugu dambeysay migaaga shaqadu hadda maraysay weeye waxay kalaan ilaa xagga burtinle baa loo aadaya oo waad arki doontaan waa sii maraysaan haddana waa arkaysaan halkan waxaa u dhiman laamigii oo keliya shay baa la saaraya laami baa la saaraya laakiin way diyaarsan tahay ilaa 25 senti oo ciida baa la saaray waxaana u dhiman jaygii oo keliya iyo daamurka u dhiman 17 kilomitr hadda gabagabada ilaa intay kalaa shaqadii hadda dhimantay waxaa dhiman 1 kilomitir iyo 375 waxaad qabsateen oo awal ay ballantu ahayd in lagu dhameeyo waddadan dhismaheeda 80 kilomitir ee ugu horeeya muddo 9 bilooda waqti badan baa hadda tegey ma idinla teelaad ku dhamayn kartaan ma laguma dhamayn karo laakiin waqti badan waqti kastoo tegey xoogaa iska caqabada iyo waxyaala yimid darteed baa waqtigii dib u dhigay waa dhammaadeen hadda caqabadii w maya shaki kagama qabna inay socotaan risi fiican ka qabna insha allah 17 kilomitr hadii la dhameeyo dhinla mara ma la ogolaanaya haddii la dhamaystay waa la ogolaanaya waa la fasaxaya laakiin xaggana qaybaa dhiman waddadii xagga ahayd hadii laga soo dhao xagee la maraya waa meel loo leexshay leedahay farshika wadaa lagu leexanaya waa loo furaya waasii soconaynaa qaybaha kalena si arkayna hadaa Thank you.
shirkadan maxalliga ah ee hadda wada dhismaha wadada waxay howl socodsiinta u adeegsanaysaa qalab casri ah oo isugu jira noocyada gaadiidka casriga ah iyo injineero khubaro ku ah hannaanka dhismaha wadooyinka, kuwaas oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Waatay dawdayaal, waxaanu joognaa hadda xerada weyn ee kambaniga Isxilqaan uu ka howlgalo, islamarkaasna ay ku xareysan yihiin gaadiidka ugu badan ee shaqada qabta, shaqaaluhuna marka ay shaqada soo dhameeyaan ay yimaadaan. Waxaa ila taagan mas-uulkii kambaniga Isxilqaan ee barnaamijka aanu ku soo wareysanay wadadan inooga soo waramay. Waxaan jeclahay markaaban inaan su-aalo ka weydiiyo qaabka wadada lagu dhisay iyo muddooyinka ay qaadan doonto iyo gaadiidka halkan ka muuqda sida uu shaqayn doono. Ugu horreyn, bal wadada hadda aad dhisteen cimri ahaan ilaa intay ugu talagasheen in la isticmaalo? Wadada cimri ahaan waxaa loogu talagalay muddo 30 sano 40 sano waa caadi bay ahaan shaqeynaysa. Waatahay, imise waji bay martay wadada? Tusaale ahaan, markii ugu horreysay howlgalka xaya ka bilowdeen, imise jeer baad wadada garaacdeen bal hawsha aad marisen? Wadada waxaan marinay, marki hore waxaan ka bilownay in laamigii hore oo jajabka ahaa la fujiyo. Waa la fujiyey 15 senti baa la fujiyey, labeel baa laga qaaday, waa la garaacay, testi baa laga qaaday. Testi markii laga qaaday baa waxaa la dhigay ciid arakaa, waa la dhigay 15 senti baa la saaray, labeel baa la saaray, waa la labeel gareeyey, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Garaacu ilaa 8-19 jeer waa ka badnaa garaacii la garaacay. Testi baa laga qaaday, markii looga testiga inuu okay yahay, garaaci joogo intii laga rabay baa waxaa u dhiman laamigii la saaro bas. Waxaa jirta laamigu meel uu ka fiican yahay iyo meel uu aad uga baaba'ay, labadaas meelood maxay kala leeyihiin muhiimad? Waxay kala leeyihiin meeshii nadiifa oo aan jajabin, waxa weeye waa sideeda loo daayey, wixii yaro oo ay baahan tahay unbaa laga qabanaya. Meeshii subtayna waa la fujiyey. Meesha caadiga ahayd sideedii bay ahaanaysaa, mise waxaad ugu daraysaan daamir cusub? Daamir cusub baa lagu daraya, waa la kabayaa, waa la ballaarinayaa, daamir baa lagu daraya. Waata, gawaarida aad isticmaashaan bal noocyadooda ay halkan ku xareysan? Gawaarida waa noocyada arkaysaan, waa China, waa Jarmal, waa Mercedes, waa Entre, waa Fiat, waa nooc aysan lahayn male, waa buuido, waa iskarogooyin, waa cagafyo, noocan aan isticmaalo male. Waata, shaqaalaha shaqada qabta muuqda Soomaali ba mise qaar ba ajnabiya? Ma, qaar ba ajnabiya, Soomaalina way u badan yihiin, lakiin ajnabi jineeradu waa ajnabi weye. Waatahay, marka ma kula tahay wadada markaad fiiriso shaqaalaha aqoonta ay u leeyihiin iyo qalabka aad haysataan inaad sida ugu fiicnayd u hagaajin kartaan? Aad iyo aad, waa sidii laga rabay ama ugu fiicnayd buu noqonayaa haddii ilaahay insha allah. Waatahay. Dawdayaal, waxaanu tegi doonaa oo aan hadda usii soconaa halka ay ku taalo warshadda weyn ee Jayga oo uu inooga warrami doono isla kambaniga mas-uulaha ka socda ee inageynaya xarun walba isla markaasna shaqada ay qabato inoo sharaxaya. Axmed Cali Al Saciidi oo ah injineerka guud ee dhismaha wadada ayaa ka warramaya noocyada qalabka ay u adeegsanayaan dhismaha wadada iyo hannaanka casriga ah ee ay u qaabaynayaan jidkan. Bidaayatan tabcan raxibukum yacni ihtimaamukum. Marka ugu horeysa waan idin soo dhoweynayaa, waxaanaynu ku dhiirigelinayaa muhiimadda aad u haysaan in wadada aad u sheegtaan dadka meesha ay marayso. Bartamihii sannadkan ayaan soo bilownay bannaynta iyo toosinta wadada, annagoo markaasi ka qaadayna waxyaabihii haraaga ahaa ee wadada horey uga burburay. Waxaan samaynay wejigii koowaad ee wadada, annagoo 17 kilomitir ilaa hadda dhignay caratuur, isla markaana ay u dhiman tahay in la dhigo jaygii iyo laamigii. Dhismaha wadadu waa muhiim, waxaana ay u baahan tahay in dadaal dheeriya la geliyo, sida mashaariicda caafimaadka, waxbarashada, iyo dhammaan mashaariicda kale ee ay u baahan yihiin aadamaha dhanka horumarka. Guud ahaan, wadadu waxay ku socotaa si wanaagsan, waxaanuna isticmaalaynaa agab tayo leh annagoo shaqada ku guda jira. Taqriiban lam yatabaqa macana ila kiilo insha allah khilaal isbuuc hada alaati alqaadim sawfa nantahi tamaaman min acmaal tabaqata alasaas وفي انتظار يعني التصاميم تاتينا من هيئه الطرق من البي اتش ان شاء الله. مشروع اسمها وضده وحا قرشه يحي ان وجهه كوباد او دن 80 كيلومتر لو سو غبغبيه مده ان كبدنين هل سنه وحانا سيده كلا لا قرشينيا ان مشاريع كلا لو دميسرو غود اهان اسمها وددان وحانا حد سوده دربنين لو سمينيو غود اهان ميلها لو جانغويي ان اسمه عمره
si loo dadajiyo dadaalada lagu dhameystirayo hawlaha dhismaha wadada. Deeq Maxamuud Xaashi oo ah madaxa shirkadda maxalliga ah ee Isxilqaan ayaa barnaamijkan gaarka uga waramay sida hawshu ay ku socoto. Wadadu guud ahaan wadadan la yidhaahdo Gaalkacyo Garoowe waxay qorshuhu ahaa in laga dhiso 80 kilomitir oo kasoo bilaabanaya magaalada Jalam, dhanka Garoowe marka laga yimaado kuna dhammaanaya magaalada Xarfo. 80 kilomitir buu ahaa in maaragta la dhiso. Markaas 80 kilomitir dabcan anagu waxaan ka bilownay shaqada magaalada Burtinle, kontrolka Burtinle ee dhanka Gaalkacyo Xiga ayaan ka bilownay. Haddana waxay maraysaa oo shaqadu hadda waxay maraysaa meesha la yidhaahdo Meegaag, tuulada la yidhaahdo Meegaaga oo qiyaas 12 kilomitir ka jirta magaalada Burtinle dhanka wadada Xarfo xaggeeda marka la aado 12 kilomitir baan hadda maraynaa. Dabcan 12 kilomitir oo hadda aan ka shaqaynay shaqada laga qabanayay waxay ahayd ilaa dhowr shaqo oo kala gedisan, aan idhaahdo 3 shaqo oo kala gedisan bay ahayd. Shaqada ugu horeysa waxay ahayd in la burburiyo laamigii hore. Shaqadaasi oo maarkina 12 kilomitir way dhammaatay, balasoo way dhammaatay. Shaqada xigta oo la qabanayayna waxay ahayd 12 kilomitir in la dhigo maaragtay ciidii aasaaska ahayd oo waxa la yajayga ama waxa la yidhaahdo sabayska oo 15 mitir ciid la soo buuxinayay meeshii laamiga laga fujiyey. Arrintaasina waxa weeye iyaduna way dhammaatay. Shaqada saddexaadna waxay ahayd mid ugu dambeysa oo la yidhaahdo base course oo ah ciidda ka sarreysa, ciiddii ka hooseyn lahayd laamiga meeshii la dhigi lahaa in iyadan la dhigo. Shaqadaasna hadda waxaan isleeyahay 12 kilomitir adu wax kilo ka yar, 1 kilomitir wax ka yar insha allah baa ka haray. Shaqo kasta oo aad la qabanayaana dabcan waxaa barbar socday laboratorygii, waxaa socday combustion testigii, waxaa dhinaca socday magaranaysa shaqooyin kale oo badan oo maarta dhinaca socday ayaa jiray. Marka haddaan isku soo koobo 12 kilomitir hadda shaqadii ugu dambeysay qiyaastii waxaa ka dhiman wax ka yar 1 kilomitir meeraha. Wadada dhisaankeeda anagu waxa weeye anagu shirkad ahaan kabine ahaan maanaan samaynin. Dhisaanka wadada waxa weeye dabcan ciddii maaragtay ku lug lahayd ama dowladda ha ahaato oo maaragtay Puntland Highway Authority ama waxa weeye hay-adda GIS ahaato unbaa dhisaanka iyo wadada qaabkaa sameeyey. Laakiin anagu muhiimadeedu waxay ahayd qaabka dhisaanka loo sameeyey iyo sidii loogu talagalay iyo si kasii wanaagsan insha allahu inaan maaragtay anagu u dhisno weeye. Waxaan isleeyahay haddii la yidhaahdo haddii qaabka hadda mashruucu u dhisaan garaysan yahay wadada haddii loo dhiso kolli waxa weeye laga yaabee wado dee 100% sida caalamka maanta wadooyinka looga dhiso inaysan ahayn ama ay ka hooseyso waa laga yaabaa. Laakiin waxay noqonaysaa wado lamid ah wadooyinka maanta Soomaaliya ka jira ama waxay noqonaysaa wado si aad iyo aad iyo aad looga raysto xaaladii hore oo maaragtay wadadu ay ku sugnayd ka hor inta aan maaragtay la dhisinin. Waxaan is leeyahay wadadaas wado aad iyo aad u wanaagsan oo looga raysan doono transportiga iyo sahli doonta socodka gaadiidka. In fact waa sax weeye, dabcan caqabado waa jiraan. Waxa weeye mashruuc aan caqabad lahayn ma jiro. Caqabadaha waaweyn oo la filan kara waxa weeye mashruucan waa mashruuc weyn, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyneed ee maaragtay Puntland laga fuliyo. Marka mashruuca noocaas oo kale ah kambanigii wadane ah inuu fuliyo waa garan kartaa dabcan caqabado badan baa imaan kara, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mashruucan la maaragtay la kalibra ama isagoo kale ah inaan aysan shirkadan aysan hore u fulinin, inkastoo ay mashaariic fulisay. Waxaa laga yaabaa mashruucan la kalibra ama la mid ah inaysan shirkadan aysan hore u soo fulin baa xaqiiqa. Marka halka caqabad baa ka jirta. Meelahaan isleeyahay caqabaduhu waa ka jirayaan oo kale waxaa ka mid ah tusaale oo kale waddanka aynu joogno oo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland marka la yidhaahdo oo kale, ama guud ahaan Soomaaliya oo kale marka la yidhaahdo, meelaha ugu badan oo caqabaduhu ay ka jirayaan waxaa ka mid ah tusaale oo kale dadka aqoonta leh oo mashruuca aqoonta ku fulinaya waxaa laga yaabaa waddankeena inaysan ama joogin ama haddii ay joogaan ay ku yar yihiin. Waxaa intiisa badan soo gabagababay socdaalkii aan ugu kuurgalaynay halka dhismaha wadadu uu marayo. Waxaanan haatan booqan doonaa halkii ugu dambeysay oo ah goobta ay taallo warshadda samaysa jayga, ciidda iyo dhagaxa wadada lagu dhisayo. Waxaana sidoo kale goobtan yaalla daamurka la marinayo jidka. Waxaan joognaa hadda warshaddii soo saaraysay jayga kambaniga Isxilqaan oo dhisay wadada isku xirta Garoowe Gaalkacyo. Bal ciidahan maxay kala yihiin? Horta ciidahan waxay kala yihiin, ciidahan waa ciidda wajayga waaweyn oo lambar 1 ka weeye oo jidka la saarayo. Lambar 2 waa ciidan kaleeto oo xigta weeye. Ciidda saddexaad waa ciid dhismayaasha iyo loo isticmaalo sida buundooyinka iyo waa tahay. Marka ugu horeyn, marka ugu horeysa qad dhex lagu guraa dhagax miya meesha
marka koobaad meesha kore oo dhagax saaran yahay hadda waad arkaysid, halkaasaa baabuurku ku gadinayaa dhagaxa buu soo ku gadinayaa. Meesha soko oo cagaaran waa jaalaha, waxa weeye waa dubihi weynaa wey oo dhagaxa jajabinayay. Kaa markuu soo jajabiyo seerkaa dheer baa soo qaadaya, shashaqaana ku shubaya isagoo dhagax shishabana uu gudbinayaa. Dubaha labaad oo shishe buu ku shubayaa, kan labaad oo shishe seerkan kale oo soo taagan midka uu ka soo baxo oo shishe kaasuu ku shubayaa, kaasaa xoog u shiidaya uu yaryaraynayaa. Kabacdi buu soo celinayaa shaqshaqaanuu ku shubayaa. Markuu ku shubaa saddexdan qaybood ka soo baxayaa. Qaybtan waa qaybta ugu yaryar weeye oo dhismayaasha buundada iyo loogu talagalay. Labada qaybood oo kalena waa labada qaybood oo jidka loogu talagalay weeye. iyagaa kale waaweynka waaweyn baa la dhigayaa, bacdina kan kale lagu xijinaya. Warshada intee jeer bay shaqaysaa, asbuucii ama bishiiba? Wallaahi dee anagu shaqada dhawaan baan bilownay, laakiin waxaa loogu talagalay inay wiigii lixda maalmood ba ay shaqayso. Lixda maalmood wax soo saarto? Wax soo saardho, saasaa loogu talagalay. Marka halkan marka jeega soo saarto waxaa yimaadaa gawaaridaa timaada, wixii markaa diyaara bay gawaaridu qaadaan, waxay u qaadayaan xagga leenkay u qaadayan. Halkana gawaari kalaa ka shaqayso dhagaxa keenta? Gawaari kalaa ka shaqayso oo dhagaxa keenta. Gaarigaa weynoo halkaa yaalla, iskaafeetaradaas uu jabiya dhagaxa, sidaasaa looga shaqeeyaa. Waata warshadani ma warshadaha xilligan laga isticmaala dunida ee jeega shiida amise nocyadii hore? Wallaahi warshadan dee casriga hadda u dambeeyana maaha, laakiin waa dhexdhexaad oo weliba dhow oo moodalada hadda socda moodaladii ku xigay weeye. Marka door intee le'eg bay ka qaadanaysaa shaqada? Qiyaastii waxaan qiyaasayaa door muhiima inay ka qaadan doonto, sababtu waxa weeye waxaa loogu talagalay warshadan in ay buuxiso kaalinta jayga ee jidka shaqada laga wado, iyadu inay sablay garayso waxaa oo dhan jidka oo dhan, saasaa loogu talagalay. Qaybtan waxa weeye waa qaybta makiina ee warshada laga xukumo, oo waxa weeye bahal baa yaalla teeb leh oo laga xukumo. Bahalahaasaa laga joojiyaa, laga socodsiiyaa, dubaha laga shidaa, kulli waa adigu wixii dabah baa meesha laga, qalabka oo dhan halkaana laga xukumaa, qolkaana laga xukumaa. Yaa marka waxaan baryayaa qofka maamula waa kay? Dad shaqaalaha ugu tababaran ayaa ka shaqeeya. Kulli marka qofka maamula yahay qolkaan? Qofka muraayadaana waxaa ka arkayaa qofku qolkaanu ku jiraa, matoorkuna wuxuu yaallaa qololka shishe. Shaqaale kale wayna ku jiraanin, waa lala wadayaa. Waxa weeye dee iyada laftigeeda shaqo badan u baahan markaay shaqaynayso. Shaqaalihii kale waxa weeye waxbay diyaarinayaan, wixii joogsaday kala shaqaynayaan, wixii isagu waxa weeye indhahu wuxuu ku hayaa shaqadan wixii ciladay ka timaado. Marka laga soo tago qolada sukuuradka, imisa qof baa halkan ka shaqaysa? Waxaan kaga shaqaynaa ilaa 8 qof aan ka shaqaynaa. Oo Soomaaliya? Marka maxaad is leedahay shaqo abuur bay noqotay? Maasha allah, saasaan rajaynayaa, sababta waxa weeye meel dhowr iyo 10 qof ka shaqaynayso oo shaqaynaysaa, dee inay wanaagsan tahay baan ugu baan qiyaas kale. Waxba shidan uguma hayso, dad waa ku talagalay. Qofku waxa uu ku talagalo mar haddaanu dee cuntada iyadii iyo waxyagii raashinka iyagii iyo biyaha iyagii iyo nolosheedii haddaan haysano, duurku isagaaba hawl yar, magaaladaba ka hawl yar. Saasaan is leeyahay, shaqadaada dhamaysa waxa weeye. Halkani waa warshadda ugu weyn ee soo saarta jayga iyo ciidda jilicsan ee loo adeegsado dhismaha waddada Garowe iyo Gaalkacyo oo haatan dhismeedu uu socdo. Waxaa kale oo halkani yaalla, sida halka idinkaga muuqataba, fuustooyinkii uu ku jiray daamurka loogu talagalay in la mariyo waddadu marka ay dhammaato. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waxay sheegeen in halkan ay ka socoto shaqo toosa 7 beri ee asbuucana ay shaqeeyaan. ugu dambeyntii waxaanu la hadli doonaa hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA loo soo gaabiyo si aanu wax uga ogaano doorkooda dhismaha waddada. Waa kan injineer Maxamed Axmed Siciid oo Jacfar ku magac dheer oo sharaxaya. Annaga doorkay waxa weeyaan waxaanu nahay loo shaqeeyayaashi, iyaguna waa shaqeeyayaashi weeye. Cidda loo shaqeynaya ee hawshan mas-uulka Puntland uga ah dowlad iyo dadweyneba waa BHA. Iyada ayaana hawshan ilaalinaysa, dabada ka wada, daba joogta,
midka kale waxa kala sameeyay BHA qaybta kale oo ay wadada dhaafirsha road qaybta wadada cusub ee la marayo inta badan shaqada socoto taas mashruuca shaqada kuma laha lacagdi badan laga ma sameeyin waxa laga sameeyay BHA waa sameeyay waxana waxa weeyaan contribution ki Puntland iyadoo ka wakiila inta sameeyay hadda 40 km baan sameeyay 40 km horeto aad baa lama mara wadada wadida ka waxaan tahay qaybta sokeena walla bilaabo wa soo martay maanu maraynaya walla bilaabi geed goynti ba socota waxaan sameeyno kale to balaarinta wadada in wadada inta hadda ay tahay dhir ba ka baxday waa la soo degay dadna dhinac walba wadada 3 mitir in laga baxo si hadhu ay u noqoto dhul lagu shaqeyn karo intaas waa contribution fi BHV ila gaar qabatay tan kale to madrasada lagu bixiyana waxa weeyaan inay ilaaliso oo cid loo shaqeynayo ama loo qabanayo hawsha waayada horta wali waqtigoodii ma dhaafin waqtiga shaqada looga bilaabayo waa xilliga ay gacanta saareen wixii ku horreeyay waxa ay kulantay uga xisaab kaleeto iyaga waxa loo uga bilaabay xilliga gacanta saareen sanadka dambe hadii Alla yiraahdo 2018 bisha August baa iyaga laga rabaa shaqada dhamaystiran wariina waqti badan baan ayaan leeyahay marka qorsheheeda ay leedahay hadii ay ku dhameyn waayaan qorsheeda ay leedahay waxbaana ka yaala taas waa go'aanka laakiin ilaa hadda baqdin ma deeqa ma qabno waa bilow pause oo taqaybtan waxa ay faysuwan qaybtii koowaad ilaa iyo lacagta la helayna inta ay ku filatay markii la qorsheeyay la balaangareeyay waxa ku filatay inta tan waxa la dooray intii u xumayd oo leeyahay markaa waa u xuntahay oo noqotay jaram ilaa xarfa inta u dhaxaysa 8 km inta marka la sameeyo iyada waa hawlgalkeeda wariina haddana waa ku jira hawlgalkeeda in la helo faystool la helo wajiga labaad in la helo oo dadna inta hadan inaan lagu sameeyo rajadeedu ma xuma laakiin hadda intaan lagu xanta ku hayno Allah baa waa inta